مناسبه او سو قبن قابيه حفيسكا قربجوغا اي وزاره ارمها الدبده اي دلك جمهوريه الصومالي لانا يا لو قبتي مغالده هرغيسا وحنا لو خسي اسلام مركاسين لو وينيني مناسبه 26 جون وحنا كا قيب غلاي مدحوين كخيغينكا جمهوريه الصومالي لان وزيركا وزاره ارمها الدبده مدنيه مسؤولين كلي يو سدو كلي اوديال مركاسي وتاغنا مالنتي 26 جون 1960 او غورانكاسي وحا كا هادلي غاسيمها حفيسكا قربجوغتا اي وزاره ارمها الدبده Soomaali laan oo istuul taagay munaasabadan lagu xusayo 26 June 1906kii markii dawladda Ingiriiska ama maxamiyadda Ingiriiska ay xurriyadda siisay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland 26 June inay tahay maalin uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland 26 June inay lahayd hal gandheer oo shacabka Soomaaliland u soo galay 26 June inay ahayd maalintii qarannimada Soomaaliland iyo dul Soomaaliyeed ba xurriyad ugu horeysay calanka ugu horeeyay laga taagay Jamhuuriyadda Soomaaliland laakiin muhubo iyo kalgacal inoo muuqday oo markaasii khasbayay ayaa inagu khasbay in la midowno Soomaaliya midowgii iyo wixii laga dhaxlay runtii waynu ka warhayna 1919kii xornimadeena dib loo soo noqonay maalinta 18 May iyo 26 June ayaa mudan illa weynay waayo 26 June ay tiimay baad 26 June waxay ka turjumaysaa waxaynu maanta ku dagaalamayno oo ah in la sugo xadka ay Soomaaliland leedahay waa xadkii gumaystuhu ka tagay qaramada Afrika iyo dowladaha waxaanu saacad ugu sheegayna Soomaaliland marnaba inayna ahayn wadan sameynaya xuduud hadda cusub geesta kalena qaar kamid ah odayaashii 1906kii maalintaasi u taagnaa ayaa ka waramay maalintaasi iyo sidoo kale dareenka shacabiga Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa jiray feerahan dhacaya magii February ba bisha February ba baarlamaanka ila doortay 33kii la doortay bishii 26kii inta calanka la taageeyo marka nin tanara noo yimid anaga na shiriyay nin wasiir ee istiimaar ee uu la socday kii wasiir ee istiimaar uu doonayay in 19ka aynu ka hadno konfur oo aan calanka taagin constitution baan leenahay constitution ka koodan ayaanu ku dhaqanaa aan waxa uu Kristo gumaysan jiray dad fara badan oo lagu qiyaaso 15 dowladood 15 dowladood ayu gumaysan jiray waxaynu ka mid ahayn inagu Soomaaliland waxay ka mid ahay lambarka 44aad Soomaaliland is called as Agus Surface Association Balida maalintii calanka la qaadanayay halka meesha saaxiibka Ibrahim Dheer ku yaalay imika awla waxa lagu ciyaarsiday maashan xeegada la yiraah halkaasaa galanimadii 5tii galan markay ahayd ayaa lagu dajiyay calankii Ingiriiska waxaana dajiyay qolo ka timid cadan laga soo qaaday googorada lahaa oo Soomaali Scott Yard loo dhinjiray ayaa dajisay annana waanu taagnayno annagoo labisan ba meesha lana keenayo roob yar baa daayo de roob ka kamaan aan fariin waan taagnay waan daawanaynay markii intaas dhacday galanimadii habeenkii 26kii June ay soo galeysay 12kii iyo 1 minit markay ahayd ayaa calanka Soomaaliland laga taagay halka beerta xurriyadda taana goob joog baan lahayn 26kii June ila kuniyasagaal boqol iyo kobiyo sagaashinkii waa halkaas waa 10 sanado toban guuro waa markaynu la soo noqonay gobnimadeena weeye
waxa aad iyo aad iyo aad farxad weyn u ah sida runtii maanta inaynu arintaasi Dr. Ciise Kayd Maxamuud Ragsaali wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ku dheeraaday taariikhda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland in maanta aynu 26 June aynu ka hadalno accidental wax iska yimid ma aha accidental ma aha waxaynu qotay wax laga maarmi waayay in la soo qaado oo miisaska adduunka dib loogu soo celiyo in badan baynu in ignore gareyno aynu dhaafnay muhiimada 26 June ay leedahay laakiin waxa weeyaan identity-geena oo maalintii aynu adduunyada ku soo biirnay ee dhowr iyo soddon sanadood dhowr iyo soddon dal ayna aqoonsadeen maalin aad iyo aad u weyn ayay mar walba ahayd laakiin waxaad moodaa in aan in ahmiyaddii iyo magacii iyo sharaftii ay lahayd aan runtii in la gudin in 18 May oo ah maalintii dib aynu la soo noqonay ayaa keentay confusion fara badan 18 May waa maalin qiimo leh waa maalin aynu dhiig ku bixinay in dalkaynu dib ula soo noqono wa bayna alwaaqic walyoom taariikhdu waxa weeyaan waa tawaaqica maanta aynu joogno iyo halkeenu maanta taaganahay iyo taariikhdeena hore inaynu isku xidhno ayaa muhiim ah odayaashii halkaa joogay ee halgamayaasha ahaa dib waxa weeyaan taariikhda way ku suntan yihiin meel weyn oo ay kaga suntan yihiin bil xaqiiqatan waxa farxad noo ah inaannu is soo gaadhno oo maanta ilaahayna kulmiyo oo inu halkaa iskarab istaagno oo taariikhda Soomaaliland halkaa ka sii socoto ayaa horta wax weyn Cabdiraxmaan Cabdilla Ismaaciil Saylici madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo isaguna dhankiisa munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa hadaladiisa ka mid ahaa waxa aad loogu dheeraaday runtii taariikhda 6-aad June oo ah maalintii aynu calanka ka qaadanay ama xorriyadda ka qaadanay dowladdii Ingiriis waxaan garanayaa anigu maalintii kacaan ku dhashay waxaan ahaa iskuulka kalaaska 3-aad baan ahaa 96-kii wuxuu ku horreeyey caruurnimadii waxaan garanayaa markaan ulada iyo kalaasku waad yahayn bandhigaa loo jiray berigaas maalinta calanka loo dabaaldegayo bandhigii bal waa maalinta oo bandhigaa loo jiray qiimo weyn bay lahayd oo sida loogu dabaaldegi jiray si aad iyo aad u qiimo badan ayaa loogu dabaaldegi jiray annagu buuramo kale mana dad kale waxaan dheerayna baal daba caws la yiraahdo ayaa la sameyn jiray oo rag basutay soo xidhaan wax shaash la oo dambe soo marmariyaan daba caws loo jiray aad u qurux badan oo aad ugu qosliyo bulshada ayaa lahaan jirtay buurama marka bandhigu wax weyn weyn buu hanjiro waa suuga wakaanta garaysaneen malcaamad ka baxnay dugsiga hoose galnay waa suuga jirnay